xog xasaasiya xildhibaan madaxweyne farmaajo kula taliyay in uu xiro ama xabsi dhigo axmed madobe maadaama jaanis u tahay axmed madobe uu ku eedeeyey inuu dembiyo culus ka galay kismaayo isla markaasina uu si sharci daraha kursiga ku fuulay hase ahaatee madaxweyne farmaajo waa ku baryaynaa ninkaasi xabsiga dhig ayuu yidhi xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka soomaaliya xildhibaan daahir amiin joosef oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha jubbaland ayaa madaxweynaha soomaaliya uu kula taliyay in uu xabsiga dhigo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe wuxuu sheegay xildhibaanka in madaxweyneyaashii dalka soo maray uu mid kasta ahay madaxweyne axmed madobe uu siinayay fursad 2 sano oo ahay sidaa markaana uu kismaayo ku joogay cadaalad darro islamarkaasina in muddo ay halkaasi uu joogo dad badan oo halkaasi ku dilay madaxweynaha soomaaliya iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayuu ka codsaday inay xabsiga dhigaan madaxweynaha jubbaland oo uu sheegay inay dacwad ka taalo islamarkaasina dad uu dilay sida uu hadalka u dhigay dembigaasna loo haysto mudane madaxweyne waxaan ahay xildhibaan kula soo shaqeeyey 4 sano ee aad dalka soo xukumaysay jecel dalka wanaagiisa tixgeli codsiga intaan meesha fadhiisa waxa ay doonayaan axmed madobe xabsiga in loou hoydo islamarkaasina xabsiga uu liinta ku cabo asigoo halkaasi khudbad ka jeediya dad aad u fara badan ay khudbeynaya ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaaliyaha dacwad ee ka taalo farmaajo jaanis ayaa haysataa iminka ayuu taagan yahay ama uu jooga axmed madobe muqdisho xabsiga liinta ha ku cabo dhinaca kale maxay ka wada hadleen dani iyo cabdi xaashi guddoomiyaha aqalka sare kulankii wadnaqabadka ku noqday madaxweyne farmaajo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya aad isku hayaan madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay saciid cabdulaahi dani cabdi xaanshi iyo dani ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasada ee dalka gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 sidoo kale madaxweynaha puntland ayaa xarunta aqalka sare kulan gaar ahay kula qaatay guddoonka joogtada ahay ee golahaasi maadaama uu aqalka wakiil ka yahay maamul goboleedyada ka jira dalka ee puntland hirshabeelle jubbaland iyo koonfur galbeed wararka ayaa sheegaya in kulankaasi diiradda lagu saaray marxaladda galaguurka ahi ee uu dalka marayo iyo isxog wareysi guud oo ku saabsan xaaladda dalka saciidani ayaa maalmahan ku sugnaa gudaha caasimadda wuxuuna u soo gaaray ka qaybgalka shirka u dhexeeya dowladda soomaaliya oo uu hogaamiyay madaxweyne farmaajo iyo jubbaland iyo ayagoo puntland matalaya inay halkaasi horfadhiistaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran waxaana la isku mari la'yahay heshiiska lagu saxiixay magaalada dhuusamareed ee caasimadda galmudug isla arrimaha dani iyo aqalka sare ayaan ku jurnaa hadani oo ballanqaad u sameeyey aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya hadalna ka jeediyey maamulka puntland ayaa diyaar u ah in aqalka sare ee baarlamaanka federaalka uu ku taageero wax walba uu sharci u leeyahay sida uu u ballanqaaday madaxweyne saciid cabdulaahi dani oo maanta booqday xarunta senatarada ee magaalada muqdisho lana kulmay guddiga joogtada ah ayaa sameeyey hadal jeedin uu kusoo qaatay xaaladda siyaasadeed ee waddanka booqashadiisa xarunta golaha ayuu ku nuuxnuuxsaday in caddayn u tahay muhiimadda uu aqalka u leeyahay maamul goboleedyada dalka gaar ahaan puntland waxaan ballanqaadaynaa in aan aqalka garab u noqonno wax walba uu sharci u leeyahayna aan gacan ku siino waan dareemi karnaa in marka xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharci ay dhacaan laakiin waxaan marnaba suurtagal ahayn sharci siyaasad ahaan looga heshiiyey in dib looga noqdo taas waa adag tahay kaasi wuxuu dhacayaa wixii lasoo qabtay ummadda waxay ku wada joogaan waa heshiis bulsho oo uu aas-aas u yahay dastuurka inta hadda noo taalla ayuu carabka ku adkeeyey madaxweyne dani shuruucda la isku khilaafsan yahay ayuu soo jeediyey in wadahadal xal looga gaaro lana dhaqan geliyo maalinta lagu heshiiyo iyadoo cid walba oo dood ka qabto ay dib u eegista u marayso nidaamka xeer dejinta dani ayaa aqalka sare ku bogaadiyey shaqada uu qabtay muddada kooban ee uu jiray kana rajeeyey in ay sii 2 jibaaraan puntland ayuu cod dheer ku qeexay in ay waddo sax ahay marin doonto wax kasta oo ay ka tabanayso baarlamaanka waa xeer dejin laakiin hadda waa hay-ad siyaasi ah oo la rabo in ay door ka qaadato maraaxisha siyaasiga ah ee dalka maraya ayuu xusay isagoo kalsooni ka muujiyey in golaha qayb ay ka noqdo xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee dalka ee lagu muransan yahay madaxtooyada soomaaliya ayaa isku dayaysa in ay baabi'iso kaalinta dastuuriga ah ee aqalka sare iyadoo si cad ula safatay golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya kaasoo kala shaqaynaya maalinta shuruucda ay rabto in ay muddo kororsiga samaysato xog xasaasi ah baaqashadii xalay kulankii farmaajo dani axmed madobe ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya
si kastaba ha ahaatee laba qodob ayaa la hordhigay madaxweyne farmaajo, waa uuna ka meermeerinaya hase ahaatee madoobe iyo dani oo sheegay ayaga oona labadaasi qodob la fulin in ay wada fadhiisan doonin. Waxaa baaqday kulan ay isugu imaan lahaayeen habeenkii xalay ahaa madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dib u dhacays araggaasi sida ay warar xog ogaal ahay tilmaamayaan ayaa loo aaneynayaa inay sabab u tahay laba qodob oo kala ahi kow qodobka koowaad in xal laga gaaro xaaladda gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa codsaday in dowladda federaalka ahi ciidamada kala soo baxdo gobolka gacantana usoo geliso maamulkiisa. Qodobka labaad, Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay si wada jir ah u codsanayaan in shirka loogu yeero madaxda saddexda maamul goboleed Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen, islamarkaasina mid loo wada dhan yahay halkaasi uu ka soo baxo, laakiinse madaxweyne farmaajo uu doonaya in labadan si gooniya u qanciyo. Wararka ay warbaahinta hesha ayaa sheegaya in qodobadani la isku hayo ay soo farageliyeen safiirada beesha caalamka, gaar ahaan safiirka dalka Maraykanka Donald Yamamoto, waxaana la isku afgartay in kulan hordhac ahi la isugu yimaado maanta labada duhurnimo ilaa saddexda galabnimo, kaas oo farsamo ahaan lagu xalinayo arrimaha taagan. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ayaa ku cadaadinaya fila Soomaaliya inay ciidamada kala baxdo gobolka Gedo, islamarkaasina dib ay ugu soo celiso maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, shalay galab waxa aqalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Axmed Madoobe booqday taliyaha ciidamada nabad sugidda Fahad Yaasiin. Kulankaas ayaa looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa xaaladda gobolka Gedo, islamarkaasina waxa uu doonayaa Fahad Yaasiin in uu yiraahdo shirka sii galgadaal ayaa laga soo qaadayaa ciidamadaasi, laakiin waxaa la hubaa in uu diiday Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay heshiis gaari mayno iyada oo aanan ciidankaasi meesha laga soo daabulin. Taliyaha nabad sugidda oo siyaasadda Soomaaliya faraha kula jiro, islamarkaasina ah ninka ugu tunka weyn xafiiska madaxweyne farmaajo amaba farmaajo uu hogaamiyo, ayaa ku adkaystay in xaaladda Gedo isfaham loo geli doono, islamarkaasina uu isdejiyo Axmed Madoobe wadahadalkana uu galo. Si kastaba ha ahaatee, xudxudashadaasi ayuu uu diidan yahay Axmed Madoobe iyo beenihii hore loogu soo sheegay, maadaama shirkii dhuusamareeb labo madaxweyne farmaajo u ballan qaada hase ahaatee uusan waxba fulin, maadaama in iminka uu ongol yahay Axmed Madoobe ugu horeyn ciidamadaasi lasoo daabulo kadibna wadahadallada ay dhacaan. Dhinaca kale, James Iswam oo shaaciyay in qaramada midoobay ay shir u qabanayso Soomaalida, wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswam ayaa shaaca ka qaaday in qaramada midoobay ay dhowaan qabanayso shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Bahda qaramada midoobay ee ku sugan Soomaaliya waxay qabanaysaa wadahadal khadka internetka oo si toos ah loogu soo tabin doono warbaahinta ay ku leedahay baraha bulshada ama Facebook-ga UN Somali 6 September oo lala yeelanayo xubno ka tirsan guddiga la talinta dhalinyarada qaramada midoobay ee Soomaaliya si loo dedejiyo dooda aragtiyana looga helo Soomaaliya, ayuu yiri James Iswam. Jawaabihiinu waxay gacan ka geysan doonaan in la wargeliyo arrimaha mudnaanta leh ee adduunka hadda iyo mustaqbalkaba. Wadahadalkani waa mid si gaar ah waqtigiisa ku yimid, waana mid habboon iyadoo dowladda federaalka iyo bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya ay qeexayaan arrimaha hortabinta u leh howlaha hay-adda adduunka ee dalka shanta sano ee soo socota, iyadoo qayb ka ahi hanaankeena iskaashi ee 2021-2025. Tani waxay suurtagelinaysaa in aragtiyada Soomaalida lagu biiriyo hababka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee qaramada midoobay. James Iswam ayaa sheegay in jawaab celinta sahanka ka soo baxda adduunka oo dhan oo Soomaaliya ay ku jirto loo soo bandhigi doono madaxda adduunka iyo saraakiisha sarsare ee qaramada midoobay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay codkooda ku biiriyaan wadahadalkani muhiimka ah ee saameyn doona Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, ayuu yiri Master James Iswam. Dhinaca kale, weerar bambaano oo lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland, wararka laga helayo magaalada Boorame ee deegaanka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay weerar bambaano ahay oo dhaliyay khasaaro kala duwan xalay lagu qaaday xarun wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ee ku taala magaaladaasi. Weerarkaasi bambaano ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhaawacmay mid ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda ee xarunta ku sugnaa, sidoo kalena qayb ka mid ahay derbiga kore ee wasaaradda uu burbur xoogan soo gaaray. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ku sugnaa guri u dhow xarunta wasaaradda ayaa sheegay in mar qura ay maqleen jugta bamka, isla markaasina ay aad u naxeen.
sikastaba haatee wuxuu yidhi abbaaro 11kii iyo 50 habeennimo waxa aan maqalnay dhawaq xoog weyn oo dhammaan dhagaxaantii guriga ku soo daaday isla markaasina jugtiisa aan ka argagaxnay ayuu yidhi sikastaba ha ahaatee markii aan usoo baxnay bannaanka ayaan ogaanay in xaruntaasi noo dhow ay ku dhacday wararka maanta laga helayo magaalada boorama ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda degmada ay tahay mid deggan hase yeeshee ciidamada booliiska ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi